waxaa maanta degan xaaladda colaadada ee deegaanka gumburka cagaare iyadoo maalinnimadii shalay dagaal ku dhex maray beelo kala dega mudug iyo sool kuwaasoo colaadoodu soconaysay maalmahanba waxaana dagaalkaasi geystay khasaare nafeed iyo dhaawaca qaar kale sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo laga helayo deegaankaasi iyadoo aan weli la kala qaadin ciidamo beeleedyadii is-horfadhiyey ayaa waxaan ilaa iyo hadda ka hadlin cidnaba hadday tahay isimo cuqaal iyo waxgarad iyo sidoo kale maamulada puntland iyo somalilan waxaana la isweydiinayaa sababta keentay in dagaal beeleedkan la dhex geli waayo hase ahaatee dagaalkan ayaa u muuqda mid sii fidaya murid cali star tv laascaanood